haboon daawadeelin ahaantii meel waliya madal walba naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijka maansiiya madadaalo oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka madaxa bannaan star. Barnaamijkan waxaad la socodsiisaa anigoo nadiira maxamed axmeda. Haddaba daawada maanta barnaamijka waxaa marti inagu ah halabuur da'yaro ka mid ah halabuurada ku nool magaalada Hargeysa. Halabuur Yaxye Xuseen Cabdi oo ku magac dheer xasiliye. Ugu horreyn halabuur waxaan kugu soo dhawaynaa telefishinka star, waana kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan waqtigaaga nagu soo hortay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa kala diima hadle. Magacayguna waa saa ay Nadiiru sheegtay. Nadiiray, waan kaaga mahadcelinayaa sidaan quruxda badan leed igu soo casuuntay barnaamijka. Waana kaaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Halabuur, mar labaad baan kaaga mahadcelinayaa. Waxaan u gudageli doonaa barnaamijka maalmada maanta aan ugu talagalnay inaad nagala qayb qaadato. Halabuur, ugu horreyn, inkastoo aad halabuur da'diga tahay, waan u maleynayaa in taariikh sidaasi aanad lahayn. Haddana nala wadaag taariikh nololeedkaaga. Kolley, horta taariikh weyn oo dee buuran laga sheekeeyay malihii. Laakiin waxaan ku dhashay horta degmada beeraha leh agabar ee ka tirsan gobolka Gabeelaye, ku taal waqooyiga gobolka Gabeelaye aan ku dhashay. Halkaasaan dugsiga hoosena ku soo bartay, dugsiga sarena imiga Hargeysa ka jiraa. Kolley, taariikhdaadu intaas bay noqonaysaa. Halabuur, intaanan barnaamijka gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaad maanso adigu aad nagu talagalashay aad nagu furfurto. Bismillah, maansadan horta hataa inii bilaabo, magaceeda waxaa la yidhahdaa Nalbaab Haye aan ku degay. Maansadani waa silsilad digriga xubiga la yidhahdaa, maxay daba socotaa. Digriga xubigana waa silsilad weersamina ka gabiyey, cawaalo deeqsina ka gabiyey, abwaan kale horena maxay iba furay ka gabiyey. Marka maansadani waa laba qof oo isjeclaabay ka warramaysaa. Labada qof ee isjeclaa waxay xashkii isu soo barteen, noloshooduna markaa waxay noqotay mid taabagal iyadoo noqotay. Ayaa inantii maalin maalmaha ka mid ah xanuunsatay, dabeyto way dhimatay. Inankiiba may kala doondoonayaa, weersan markaa wuxuu leeyahay inankii iyo doondoonaya ayuu sameeyey, cawaal deeqsina inantii iyo jannadii ka soo hadlaysa ayuu sameeyey. Marka waxaan sheegay mar haddii inantii inankii islaan, baladna maxaad odhan lahayd dad inankii maanta noqoto. Marka waxaan idhi inankii markii jannadii inantii ugu tagay buu idhi, ilaa dunidii iyo ifkii qof daahira loo necbaa inaan dhex degnaan la rabin, nasiibku hadduu mardumay Nalbaab Haye aan ku dego, anoo darma lay goglaan waxaan doonaba helaa, anoon daal caajisayn ayaan dardhadaa xareed midhaha darayga cunaa, anoo dunidii ku rabay haddii wadku soo degdegay, dareenkii nuugayay dabkii igu shiday xaskow maantaba doog baan hurdaa, adduunyo qof doorbido xaggeeda u daalan baa jannada laga dayriyaa, xumaha ku dambaynayo qabriga lagu sii dunshaa, digriga eebeen cuskaday daruura ay unkaday, dulqaadkan ugu heshadaa samaha igu soo durkiyay dantaydana xay ka dhigay, dunidu waa maalin qura dadkana raaxay u tahay, qofkii garashadu dirtee salaadda ku diirsadaa midhaha dariga jannada iyaga dacalkood irkadaa, haddii damqashadu shalay duruufigu hayd hanqabo, dareenkiiyo waanadii codkaaga ku daabacnaa, dardaaranka aada tidhi dadkana xumaha ula tegin, wixii durayaba ka dhowr ayuu daayinay aqbalay. Jannadu waa dagaal qurxoon, iftiinkuna daaran yahay, shaydaanku ugu soo duldhaca shar iyo male ruux la diro, dadkuna way faraxsan yihiin oo ma laha hadal laga damqado. Dhirta ubax lagu dado, hoobaanta la daalaniyo, sariir dahab laga unko, iftiinku ku daarayaan dusheeda ku seexanaa. Haddaan daal dhaawac qabay markaan dabka caashaq galay, iloobay markaan degee, miyay daal iyo dhibtii ka shaydu dareemaysaa doontoon saankan ahaa. Farxadda lagu diirsadayo damaashaad iyo ciyaar dushayday ku uman tahay, haddii badda iyo dundumo dalxiis loo booqan jiray dugsiga aqalka aan ku jiro, xareeriga doo ka baxay indhuhu kama daalayaan. Dariiqii la soo marayo dowgii cabsashada badnaa, dadkii ka gudbaa jannada webiga dacalkooda mara, iftiin la dulkeenaya. Sidaa dalbashada u tidhi, ma doonayo ruux kaloo ka shaydan ku diirsadaan imiga dadaal ugu soo jiroon imiga daayinkeen aqbalay. Haddaan la daydaymadee dugsiga leerkiisu yaal, labeentuna daasan tahay, dadkuna farxad iyo kalgacal damiirkoodii la suray ayaan dhex dawaafanaa. Qofkii daalkii cishqiga hankiisu la daalanaa, markaan dalbo qoysu sidhi, dunida meel khayrku yaal, kabcada darajada la suray, dadnimo wacanay saldhigay, haddii hawadiyo dushii raxmaanna la diidanaa, midaan lagu doorsanayn ayuu reyskee degiri. Waa tahay daawadeel, intaasi aan kaga soo laabano. Taasi waxayd maansa ugaanka nagu talagalay. Halabuur, ugu horreyn, horta magacan xasiliye muxuu kugu baxay? Horta magacan xasiliye, annagoo maalin maalmaha ka mid a meel iska joognaaniya inamaanu saaxiibannahay, ayaanu yar wada sheekaysanaynay. Dabeyto markii aanu wada sheekaysanaynay ayay unbaan dee hadalladii baan ka herday waayo, waan iska hadal badnaa magaraasa.
ayuu markaa waxay mid kamid bay guuri xasiliya ku bixinayo aniguna halkii baa kama soconay saa ku daawo ma ku halabuur in halabuurada marka saa ogta bididooda waxa aragtay iyagoo halabuurada ay ka gabiyaan ay maxay heeday jacaylkee meelahaasi in horta halabuurada markay ka gabiyaan ama ka maansoonayaan iyagu waxan wax iyaga qudhadooda ku dhacay ba mise way dareen bulshay bay ka turjumayaan in horta walaal maxay heeday dareenkan jacaylku waxa jira dadka horta badankooda ku dhaca ma garanaysaa in lama oran karo dadkan halabuurka ee suugaanta sameeyuun buu ku dhaca in marka qof aan halabuur ahayna markii hore jacayl ku dhacay ayoon markaa dareenku isagu odhan lahaa baad adigu odhanaysaa intuu ku yimaado ku yidhaahdo waxay waxaas igu dhacay ood adigu gudbinaysaa anagu markaa elektroon ba nooleerkuna sii dhex maraya markaa iyaga anagu ku dhacday maxayday dadkan halabuura ma garanaysaa halabuurkan iyaga nagu ku dhaca kuwan kalena ku dhaca laakiin waxa kaga badan dadka kale ku dhacay iyagu soo gudbinayaan in way halabuureen adii jacayl ma kugu dhacay oo maansa ma ka samaysay si haddii aanu adiga kugu dhicin ma jiraayeen maxaydii qof kuula yimid dareen oo caasiyaadu maansa aad u samaysay horta wallaahi aniga nadiiray wax jacayl horta aniga iguma dhicin laakiin way jiraan dad ila yimid oo igu yidhi dayn hebelow intaa intaas ah maxay heeday iyo ay igu yar dhacday oo dayn intii aanu isjeclayn bay igu yar jeesatay laakiin in yar noo samaysaan u baahanay way jiraan dad igu yidhi waxaa ka mid a dadka ila yimiday horta inaan halkan magaciisa ka yarsheega ma doonayo inaanu saaxiibanahay ayaa ila yimid oo inaan markaa maxaydii hiibo la yidhaha may asmaheed baan malaynaya ayuu markaa ayuu jeclaaday maansadu magaceedina ku jiraaye ayuu jeclaaday markaa waxaan inantaasi dee isagu jacayl weyn buu qabayo dabeeto markii uu ku dhaahdo anuu sidan wanaagsan baa kula doonaya iyadoo sida kaleun bay u fasilaynaysay markaa laba qof isfahan darra ka dhacaysan bay ahaydoo maanso yar waxaan sameeyay la yidhaa sareedadii jacayl markaa waxay ku bilaabaysaa anoo samirka iyo wanaagga sareedada baadha khayrka anoo sahwigiyo xumaanta ka saaciday eegmadooda halkay saldhigtaan ka guura sabada khayrka iyo wanaagga quluubta ku seexinaya naftaan sasabeen xidhaayey adoon saldhig caashaqaynin marun bal ku sorkashaada muddaan samir taagsanaayey markaad sahwi caashaq keento muddaan sax lahaa dhankeeda sabaale markaad ka weydo cishqigan sacabada ku haynay hadduu sahal yahay dhankaaga anaan kaa socon karaynin naftaasad rigaaga jiifta ka daa seeftaad lisayso maxaan islaahaa ha seexan idinkoon salka dhigan rugtiina maxaa subaxaan kacaayo sawdkiiyo nafta ku hibeeyey haddii saxaggaaga maanta nacabku kaa soo shidaayo salladda cishqiyan ku siiyey ubaxaan sudhay laafyahaaga habadin silic iyo xumaane ku soor qalbigaaga diidan sarrayntii aragtidayda haddii saxaggaaga maanta nacabku kaa soo shidaayo salladda cishqiyan ku siiyey ubaxaan sulay laafyahaaga habadin silic iyo xumaane ku soor qalbigaaga diidan saraantii aragtidaada hiboy naftan kuu silcaysaa dartaa u saldhigay walaacu haweenkana kula simaynin adoon sooreen ka sheeda naftaa kugu seexanaysa ku deeq samirkii wanaagga markaan seexdeen la daayo anoo salidayda jiifa haddaan sawirkaaga waayo amaba sawdkiiyo codkaaga satrigu dhugan yeedhmadaada miyaan saxayaa dhibkayga haddaad maanta iga sarrayso barraad sugay egmadayda naftaan wakhtigayga siiyey hadday ruux kale sugayso intay samrasay nacayso naftaan sugi faalladeeda anoo sanadadan farxaayey horjooggana sahaminaayey haddaad saacad qudha dhexdeeda sareeda haddaad ka roortay surmaad ku dambayn ha dhowe ka shayda ka daasagsaaga sahwiga xiisuhu abuuray samaantana laalay maanta hablaha kale suufka saaray adiga sidka kula jeclaaday lugooyo adoon ku soorin qalbiga sudhowaanadiisa shalay surinkan bannaystay sarmaanta maxaa ku ooday maxaa reerkan sugaayey xaggayga ka sii eryaaya xaggaydaana u sooman adoo dumarii sarreeya ammaantana kugu sabaaya hilaado anoo ku siiya haddaad sayrisay jacaylka kalsoonida ha iga saarin dadkan la socdiya asxaabta adoo sumad iga yeelay haddaad sidan ii cidlaysay anoo sakhda dhexe kacaaya xasuusta markaan siraato dhan kale adigoon u saafin sarbeeba ujeedadeyda maansadu intaasaynu waagtay halabuur maadaama aad sheegtay inaad waxbarashadii weli aad ku jirto gaar ahaan dugsigii sare maadaamaad ardayna tahay ma jirtaa maanso aad ka samaysay xaggaasi tacliinta haa waa sameeyey maanso ka hadlaysa cilmiga ka hadlaysa waa sameeyey dee mar haddaan maxay heeday arday ahay oo ardaydii kalena aan wax wada dhiganayno markaa mar kasta meesha joogto unbaad wax laga sameeya markaa maanso yar baan sameeyey waxaa la yidhahdaa iftiin baa la yidhaahdaa maansada yar iftiin haddaan idhex maro waxay leedahay
dadbadaado tiirin kara dhinaca guushaada inaad dhinac ka raacdana bulshada dhaadi kara hawsha waxbayaan dhaliilaha khalqigu dhabarka kaa saaro dib u dhigan hankaagii dhisnaa dhinacay kaa gaadho haddaan dhididku socod kaashanayn dheef la heli waaye ina dhega nuglaataadu dhiirin kuu tahaye ha ku socon dhambaalada qof kale uu ku dhibayaay dhuumashada adoon guuldarrada dhidibka taagaynin waxba dheefta ruuxoo ku yidhi ha u dheg taagine adigoo dhabeel muuqan kara dhinaca doonayso cilmigana aqoon dhiibsan sida dhalasha kaa guurin ha dhaawicin hankaagiyo bulshada dhoolka kaa suga ruuxa dhiiran ayaa naflaha laga dhaweystaayey ninka tiisa dhaawacu irkaday waa la dhammaadaaye aqoontaad in badan dhowraseed dhigasi laabtaada ha la dhicin rasaas muuqatay dhiiri geli ruuxda dhowrsanaanta ruuxii naca dhimahankiisiiye cilmigaa dhulkaagiyo khalqiga lagu dhex joogaayey cilmigaa dhulkaagiyo khalqiga lagu dhex joogaaye aqoontuna ninkaan dhiganin bay hawshu dhibasaaye haddaad daawiciisiiyo ogtahay dheefta noloshiisa ama dhaayahaagiyo qabteen nuurka dhinacaagu wakhtigaa dhuruwaa siinasaa dhibilah ruuxdaada cilmigaa dhalaal iyo iftiin lagu dhex joogaaye xidigaha raggaasoo dhunkaday toban ma dhaadaane qayrkaa adoo dhaafi kara dharabkan soo waabshay ha dhaawicin hankaagiyo bulshadan dhoolka kaa suga maalmaha dharaarkaa fakada dhayalna moodayso dhamacda iyo waxyeellada naftay kugu dhex tuuraane haddii awrku dheeliga badsado dhiibin kari weydo dhagax baa la saaraa rakada dhinaca riixmaayey dhab uhana cilmigu hantiye dhiciddu waa ceebe xasuusaha dhigaalka caqliga lagu dhex maalaaye ninuu dhigay hankiisan bulshada dhinacna saarnayne dhibaatiya adoon gaajo qabin dhamacna soo leefin dhuunyaalo soo degay adoon dhilanin maalayda ha ku socon dhambaalada qof kale uu ku dhibayaaye ninka dhiilka kelidii cugtaa laga dhammaaciire cilmiguna sidii loo dhigto dhaxaluu reebaaye fadhiguu ninkii door bidaa dacar ka dheefaaye dhaayaha intaad leedaheen dhabarku soo xoodmin dhexda xidhe adduun waa tartane dhiciddu waa ceebe dhirta soo baxaysaa tiid ubax la dhowrtaaye ujeeddada haddaan soo dhex galo dhinacna kuu faydo murtidana dhankaagaa u raro dhacana kuu jiido dhudhuumada ka buuxsoo cilmaa lagu dhaqaaqaaye yuu ku dhigan garaadkii caqligu kocondho raaseede dhiilaha ka buuxsada cilmigan dhaadan garabkiina in maansadana intana ku eeg tahay kolley maans dad badanna waxaa jira in dhiirigelino isku jirta mase in dhiirigelina iyo inaan dhalinyarta leeyahay dee raggaa xidigaha tegee dayaxa soo dhunkaday sidaado kolumbiya sagaal ku dhasheena toban kumay dhalan in dad badan oo jira in waxay noloshooda qaban lahaayeen oo dharab keer qarinayana way jiraane dharabka jiir baanwaatay halabuur markaan halabuurnimadaada ka imano ma jiraa hami kale oo aad noloshaada ka leedahay horta dee maxay dee halabuurnimadu ma in wax kaloo in shaqo kale un qaban karanaayo dee kulinigama hor istaagayso hamigeyagoo keligiina halabuur ma ahee inaanu dadka intanu caafimaadka baranno aanu maxay dee caafimaadkooda kala talinoono saalilaado iyo inaanu xaqa u sheegno dhinaca diintana dee wax ka baranno ha waynu ka leenahay han badan oonu ka leenahay oo dhinaca nolosha halabuur ilaahay ku rumay hamigaasi weli waxaan ku guda jirnaa qaybihii su-aaleen barnaamijka kugu talagalnay in nagala qayb qaadato halabuur waxaa jirta dhallinyaro wadankoogii ka anqaltaagayoo dhul aanay abiyo sirtoonna u lahayn higsanaya dhallinyartaasi ma jirtaa wax maansaa amaba dhiirgelinaad u jeednaysa horta wallahi nadiiray waa runo dad badanna waxaa jira dhallinyartii in dalkan soomaaliland ku nooleyn iyo dalalka kaleba inay dalalka kala tegayaan meel aanay ehelkoodi joogin oo dadu ay ka garanayaan aanay joogin oo aanay joogin qof markaa noloshooda wax ka tari karaa in markaa qof tegey oo xaggaa tegey ayaa waxaa dhici karta inay sawir yar maxayd meel kusoo galo dee daaraha maraykan ka mid a dabeeta iyagii usoo diro dabeeta ku dhahdo maxaad ka dhex qabanaysaan dhislan horta dhislan waa meeshaynu ku dhalanno ma aha meel kale meeshaadana ninka meeshiisa wax ka tara ayaa meesha kalena wax kusoo kordhiya marka dhallinyartu waxaan leeyahay meeshaada marka wax ka noqotaad meesha kalena waa ka noqon kartaa waa dhulkaagoo dahab ku jiifo haddaad ka aradan tahay halka kale oo in la qodo u baahanna qodan kari maysid marka waxaa jirta maanso la ydhaha maxay tahriibdiid baa la ydhaha maansadani waa maansayaro qisale in dugsiga sare marka dhiganayso fasalka labaad waxaa jira cutubka suugaanta buugga suugaanta cutubka sideedaad waxaa ku jirta inan la yidhaahdo geelo inantaa geelo waa inan maxay ahayd haybad iyo hanaan iyo qurux ilaahay iyo milga u dhameeyey oo uu siiyey inantaasi xaafadooda waxantiyo may lahayn guri saddex maqsini lahayd hooyadeed meel aan xaafadda ka fogeyn ayay waxay ku iibin jirtay tamaandhadeera dhigdhigaa oo dee fadhfadhiisata ahayd inaabaheedna gegada maxay ahayd wuxuu joogay xoolaha oo dilaal buu ahaa
maalin maalmaha kamida ayaa waxa dhacday in habla ay jaar hayeen markii hore ayaa waxay tageen maxay caalamka xagaa Yurub ay tageen dabeeto iyadoo idayn in Facebook ay dhukay ku soo direen sawirro qurux badan oo daafaa caalamka ku soo galeen dabeeto markaas ku leen geelo maxaa wadankii kale xaqabanaysa anagu halkaas aan joognay dabeeto intii markii maalintaas uu hami kale ku dhashay in taariibta in sidii ay u joogtay waxbarashada u dhiganeysay ayay taariibtay intii markay maxayday si dildhexda si marayso ayaa magafii qabtay dabeeto waxa lagu soo dir lacagtii magafaha in markii hooyadeed ay ogaatay abeed noo gaaday ayaa waxa dhacday in intii markii soo dir leedhiday wax la hayaana ma jirto oo wax ma tamaan dheer bay leen liibiyay wax loo diraana ma jiro dabeeto intii markii loo gaaday ba horta lacagtii loo wariyay dadka loo dhaxmaro waa loo diray intii inankii haystay magafaha wala dhaafi ku kala hadana qabsaday waxan waa shuraako wala isla wadoogiye haddii kii kala lacagtii gurigii loo iibiyo loo diray xaafadii halka ay ku cayd cayd bay ku noqotay dabeeto intii sida kulba u sii silcasay ayaa inantii de meelahaasay maxayda lagu xiray dabeeto inantii waxa jira marka qol lagu xirintaas oo nin baad ay ku soo galiyo meeshii xumaan ba ka dhashay inantii horta way xumaatay dabeeto inay yar bay dhashay inankii marka dhashay ayaa inankii badu kaga dhacay iyadoo doonta si saarano uu ka lumay in dabeeto inantii marka xagee tagtay baa la dib loo soo dhoofiyay in macdarka berberaad in airport-ka lagu soo dejiyay in hooyadeed baa la soo garaacay oo lagu yiri inantii halkaas joogtaa markii inantii halkay timiday ayay hooyadeed u tagtay day markay aragtay inantii oo xumaatay oo inankii yaraa u haysay ka dhintay iyadii burburtay xaafadii aan waxba haynin islaantii way xanuunsatay madaxuu u dhigay furan way dhimatay dabeeto odaygiiba hadlan yimid iyo islaantii oo dhimatay iyo inanteed iyo xumaatay iyo xaafadii aan waxba hayn markuu arkay isagana dhinacyo lug dhinacyo gacan ba faali kaga soo booday oo xaafadii saasay ku burburtay dabeeto markay halka ku burburtay ayaa iyaga ka sheegay sheekadii halkii ay ku dhamaato xaafad waxna weydii waxna seegtay bay noqoto inantii aanay Mareykankay ugu socotayna aanay tagin ee markaa waa maalintaas aan isiriday inta ku garab fadhideed galaaska ku wada dhiganaysan intaan ka garab dareerinno ka garab yaan bal maad u yar hoga tusaale si dalkooda nimcada iyo in maxayda barwaaqadu joogto ay taalo ee kulli run ahaantii sidan aynu wada ognahayna ma jirto dalkeena wax ka dakhli badan maxayda ma yaal oo dalalka kale inaga aday ka macdan badan inaga ka shidaal badan inaga wax kasta dahabkiiba halkan yaala marka waxaan sameeyaa seero leelaado in taariib diid ba leelaa marka dhalinyarta waxaan leeyahay war waxba taariibine maxayda halkaagana wax ka noqon kartaa halkaan wax ka noqon maansadu waxay leedahay dhulkani hodankii ciloobay dadkiisii lahaa ka yaacay haddii daayartii kacaysay la baray cilmigii duruustu intay dugsigooda diido ulunta daaraha Mareykan hadday dacasmeydu joogto hadday gaajadu dabrayso hadday xabsi daran dhex jiifto adoon damqashada ilaawin haddoor bidin kaalintooda adigoon dahabkiiyo cabaarka ka raadin dalkaaga hooyo adigoon daal iyo dhibaato ka shaadu habeen dareemin adoo dayrtiyo kaleesha midhaha dariga cunaya adigoon digriga adigoo dayrtiyo kaleesha midhaha dariga cunaya adigoon digriga salaada adoon deynin tasbiixda taariibkiiyo doorbidkiisa ka daadibintii afkaaga hooyadii daalkiiyo dhibtaada u martay duurkiiyo duleedka deeftiyo dayac kaa tiraysay dantaada ilaalinaysay adoon daymo qura ku eegin haddaa dibad kaga dhaqaaqdo doolarkiiyo lacagtaa sugayso naftaada dilaashay maalin waleed dabadeed ma gaadhid nimcada daymada arkayso maantana derbiyada rasaysan haddii dhida kaa dabooshay dareenka waxaa tabayso docdaada hadduu ka buuxo haddaa diidood ka roorto baruudunkiiyuu fogaanle tahriibkii doorbidkiisa ka daadibintii afkaaga daruuraha yaalkorkaaga docdaada ku horay maanta adoon dayrin dhankaaga dareemada soo baxaysa haddaad dulmartood nacayso dalkaaga ilaalintiisa damiirku hadduu ku dhaafsho dardaaranka waalidkaagu hadduu dacar kugu ahaado qofkii diida waanadiisu inuu nolol duuban gaadho dunida hore looga waayey hadurin laabtiya ka shaada haddii darajada naftaadu adoo dugsi raaxa jooga duruufaha kugu hagayso haddii sharaf doorsanaantu dantaada mas-uul ka haato adoo hagi kara dadkaaga damiirkiiyo garashadaadu hadduu sawir daba ruucleeyo intaasina waxay daba carartay sawir buha ee sawirkaana inaad iska diisan laynii soo diray laynigu qaldayan iniga digaya haddii darajada naftaadu adoo dugsi raaxa jooga duruufaha kugu hagayso haddii sharaf doorsanaantu dantaada mas-uul ka haato adoo hagi kara dadkaaga damiirkiiyo garashadaadu hadduu sawir daba ruucleeyo
talyaani inaad dul joogto dubaaqu hadduu jeclaado miyaa dulmigiyo habaaska ka deerin maalin laabta intii degta saartay shaarka intii duhur maalin roortay intii diidaysa jiifka intuu la dabaashay yeygu intuu diirinayay haadku dugaaggu intuu cunaayay intii daalkiiyo haraadka dabayshu ka goysay ruuxda intii dugsigiiyo rugtooda dilaalka intii hor keentay adoon geynayn damiirka dareenka adoon ku toosin tahriibkiiyo doorbidkiisa ka daadibintii afkaaga adoo nabad diiran haystaa diree isu gashada aqoonta duruustana kaalin taagin digriga eebiyo xuskiisa farxadda ku dabaal degaya maxaa doon fuuristeeda duleedkiiyo kaynku joojay adoon daadinin wanaagga daymo qowraca dadkaaga adoon daadinin wanaagga daymo qowraca dadkaaga intii deriskiiyo agtaada daraatay intaa la joogtay dareen yeedhmada baxaysa damiirkiiyo sii naftaada haddaad gabal damee dhex joogto rag baa dayax hiigsanaya dugaagga intaa la jiifto rag baa daabacay waraaqo dhankuu kaa xigo dadkaagu ayaa lagu sii durkaaye dalkaaga adoo dhex jooga maxaa dibadaha shisheeye adiga dawadaada geeyey waxaan maansada ku dayri qofkii dura dhaayihiisu bulshada uma gala diiwaanka adoon darka leefin maalin duruufi hadhay naftaada hadda orbidan dhimashadaada maansaduna intaas ay nagu eg tahay kolley in dhalinyartu baan de u hoga tusaalaynayaa oon leeyahay dalkiinna ayaa joogay hablahana waxaan leeyahay idinku dahabkiiyo cabaadhkana halkaan laynaga soo saarayahay anagu macdantaan noqodaynaaye idinku biyaha marka noqodinuna dabasida oo yaacitaankana sawirka daba yaacsaan iska joojiyaan in leeyahay ani gebi ahaanba waxaan daawada intaas idinku soo gabagabinaya barnaamijkii maalimada maanta idinku talagalnay hal abuur waan kaaga mahadcelina sida qurux badan waqtigaaga nuugu soo hortay intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan idinkaga sii tegaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.